dalkan dhaqaal xumo ka jirto in dhaal la sameeyo karo waa la wada og yahay madaxweynaha maanta inuu dhaqaalaha Soomaaliyeed niminki arxayaash inuu ku daro horta aad ugu xumaa ayadoo dhibaato jirto dhaqaalaha Soomaaliyeed oo meel bay joon oo meel walba ee mutaqaana ku dhimanayaan qarax dumiyaal ka dhac wax dhimanaya oo dhimaan waa dhaqaalaha gabar Soomaaliyeed aan wiil Soomaaliyeed u dhaqaalaha ah aa ku dhimanaya hadda maanta to lagu sii daro la dhaho shabaab way toogo way madaxweynu nama qabato garabkaaga darad markaa doorasho galeys waxay ahaayeen waa dhalinyaro kaabinka wax ku sameeyna waa dhalinyaro wax maanta kula shaqeynaya oo ku agjawaa dhalinyaro dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweyn inaad dhahdid waa shabaab waa toogo wax ay kala ogeyn ma lahan dhahdid dalka dhaqaal xumo ka jirto waa la wada ogeyaa dhaqaal xumo ma jirto dhahdid madaxweynu ninka guri dhisanaya dabaq dheeraa dhahday nin jaamacad oo PhD soo bartay master degree wato oo baaj wato oo maanta jaamacadaha waa la og yahay xamar ama dibida ahaadaan ka soo baxay waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo mataqaana dalkay waxa soo bartay dibid ma soo baran haddii dalkooda dhahni maanta jaamacad soo baxay dhagax qaad madaxweynu isma dhaheene professorkii madaxweynaha aad tahay arrinkaas madaxweynu dhahay isma dhaheene madaxweynu waxa laga rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed inay raal gelin siisid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya tahay madaxweynayna tahay madaxweynaha dalkan shiid inuu ka jir wasaarad ka jirto qof walba og in dhahay la tiray ma ahan madaxweynaha hoos hada fiirinaynin aniga hoos hada fiirinay runtu ku sheegayna madaxweynayna tahay madaxweynaha aniga doornaa tahay xilbanaad hada dhalinyaro hadla anaka waaye hadaan aamusno maanta oo dhibaato dalka ka jiro oo in dhahay tirno berka maalid u hadlaysa ma la dhalinyarada ma lahan maanta qarax liido madaxweynuhu waxa laga rabaa qaraxda inay jumcaha masaajid ku dhaxdishid arrunt ka sheegtid saraakiil wasiir in xilku qaada aheyd in dhalinyarada aad dhaxdid shabaab waay madaxweynuhu taas laga meelay madaxweynayna tahay dhalinyarada Soomaaliyeed reel gali inaad siisid abaljees aad siisid haddaa si weysan dhalinyarada u taala arrinkaas ayaa ka falcili doonaan waayo dalkan waa la og yahay wax yaalo in dhaxdina istirna ma ahan madaxweynuhu qofka arkay dunnaado inaa shabaab waay ama inaa hebel waay dhahdid madaxweynuhu ma suurtagal ma ahan dalkan wasaaradda ka jirto shiida ka jiro madaxweynuhu madaxweynuhu ummada Soomaaliyeed madaxweynuhu u tahay madaxweynayna tahay madaxweynuhu waxa laga rabaa dalkan wasaaradda ka jirto inaa si fiican u hadashid inaa oo mataqa dhalinyarada la hadashid raal gelin ka bixisid taada kale masaajidka aan ka hadlaysid banaanka imow dhalinyaradan raadi dadka u sheeg masaajidkan cibaado loogu talgalay siyaasad loogu talgelin madaxweynuhu masaaj siyaasad hor socod marsiis iska dhaaf oday Soomaaliyeed tahay madaxweynayna tahay madaxweynuhu waa ku barya madaxweynayna tahay waa ku ixtiraafsanahay kuma wax guud bakarno maanta madaxweyne Soomaaliyeed tahay waa ku aqoonsanahay laguma aqoonsa laguma dhihin madaxweynuhu dhalinyaro Soomaaliyeed oo shalay soo doortay kaabeen ku sameeynaay boorarka ku siday dhalinyarada hadda maanta dhaha shabaabka waa dhahda waayay madaxweynuhu waa inaa reel gelin oo bartees dhalinyarada Soomaaliyeed aad siisaa madaxweynuhu guryaha wax dhisanaya walaal og yahay cid walba og cid ogeyn ma laha maanta guryaha dhisanaayo dadka dhisanaaya dadka aad xukuumadda u dhiibto oo tabar taag daran waa oo agtaada ku dhow meesha xukuumadda kuma joogtee madaxweynuhu dadka bulshada Soomaaliyeed dadka dhexgeli karo oo u sheekey karo maxaa qabtay dhigi karto xukuumadaha u dhiyo wasiir ka dhigo meesha wasiirku ma joogaan wasiirku ma joogaan madaxweynuhu wasiir keenso oo dalkan laga kaaga shaqeeyaan mid labaad wasiirka waxbarashada 400 dhalinyaro oo meel ay mataqa ku qalin jabisay ay hortooda ku dhashay dadka shiid ma ahan waa qalad dhalinyaradu hadda 400 soo baxday intee aadayaan intee aadayaan hal isku hal isweydii su'aal waaye dhalinyaradaas niido ka dilay dalkan shiidaha ka jiro wasiirka waxbarashada waa la og yahay meesha awal scholarship waa la hel jiray dowladda soo timaad ilaa hal scholarship la diray ma jiro wixii dhan waa soo xiray suuqii waa soo xiray wasiiro dadka yeel dhibaateynin ummadan yeel idhin shabaab waay madaxweynaha xashi qar la siiyey waa la og yahay waddankan wixii laga soo maray ganacsada maanta magaalada Muqdisho oo yar yarka ah wax dhiirigeliya waa dhalinyaro
انت لعب اسكو درسدان سدح سدح خفو اسكو تران الدكان فرتان سي مالك لو اد له دي تهريب انت تاذن بدانير تهريب اد له ده تهريب اد له دبي قبلها يدانير ما يارد مقدش الدكان مده فرتين او مغاله مكه المكرمه تلاح دبر حياه مول هلا تقو دانير اشدن ولو اوغي مع بنت اللي تشاغ معها دانير مال اذن لا يهين لعبت اسكو درسان انا الكو دان ان انت لعبت تهريب لين دكامي راس فروني ناي دكامي فرتين دانير ولو اوغي madaxweynow dhaarin intaas ka ma qabato madaxweynayna tahay waa kugu dhignay madaxweynow jawaab ka bixi hadda ka bixi weysan madaxweynow dhaanirada u taala wabillahi tawfiq shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisa adeega koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah